mareeyaha wakaalada biyoe magaalada hargeysa maxamed cali daarood oo uu helinayo duqa caasimadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka tilsan dowladda hoose ayaa soo kormeray goobaha biyogelinta caasimadda goobahan oo shirkaddii gacanta ku hayse ay soo gunaanaday saaminta biyogelinta caasimada hargeysa ugu horeyn wa halkaasi ka hadlay madaxa shirkada gacanta ku hayse biyo ballaadhinta caasimadda waxaanuu sheegay in howsha saaminta ee ay wadeen ay sidii ugu fiicnayd ugu soo gabagobowday islamarkaan ay dhowaan bilaabi doonaan sidii ay xaafadaha magaalada hargeysa ugu gelin lahaayeen dhoomaha biyaha kasoo qaadaka dadka xogayaa dowlada hoose magaalada hargeysa agaasimaha waaxda fayadhowrka iyo qaar ka mida gudiyada xaafadaha hargeysa ee hawsha biyogelinta iyagu gacanta ku haya iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhiabiwjbgu leakao iyoakuderyaalo mid walbasii bananoaiga يدولد مدن لبن وحنو حافظها أتبينينا مشروعي بيها أين عمرك كنت هاميني وصعف يا شيء إذا كوحنا إذا فرعنا نوك إذا كوعي جلنينا سأينا أود عنا بيها الناس إنه غها كان صاعد وعم سكنه وإنا عدوا لي بكفوا شجناته إيه شغلة الله ينوق قبنا يسدي له وناتين لها هل كإسلام كوجد عصين هاي وبيو وحنو هاي مجتمع كود غيب غاتان

duqa magaalada argeysa cabdiraxmaan maxamuud caydi soltelo ayaa sheegay in dadka iska leh goobaha la dhigayo kaydadka biyaha caasimada la siin doono dhul kalea woghasiigoobiyagliwaawdhulka ay u baahato biyaha looga baahdo taangida dhulbedelkoogiibaala siinaanagohadanahay dadkaladootana maalin qua inuu istaago sugelisowabiggawanaaadiygao caqliga xunaha loo caqli celiyo hadduu qaadan waayo caqlicelinta loo samaynayana waxaa lagaga qaadi doona aaabhacigagunaaadkia maareeyaha wakaalada biy hargeysa maxamed cali darado oo isaalkaasi ka hadlay ayaayidhi iyo dawlada hay-adaheeda kala duwan oo ku jirta wakaalada biyaha iyo dawlada hoose iyo laamaha amniga adsi buuxd uga wada shaqeeya runti ilaa hadana wax lagu farxo ayanoo soshaqo wanaagsananoo socotrut hawshan sarfeyga socota amba samina socot lagu dhulkii by marayyo ka shaqay laba qolo qolo dhulka socota oo maabokoodioodsita iyo qolada adeegsanyama diyaaradyar gacanta lagu hage dronkaa